حلو هذا صاحبيال ومرك لي برنامج إدي ونو طبعا مركان برنامج كان ساكا وحا وقو الرمدون حالة دي كدعدي إي كبتاي قدون هيد حافظ سومار دي كنتاي بيافل مقالي دي كبتا مدر كونفر أفريكا طبعا ساكا عيد مدى هوكس كاللو يقان يقوى اللو انفوز متيقى مدولة دوسلو يقان نو ترافيكي ويليام بوليس نو كجرو اهد نو قبضنا كواري بدن نو تايا وداتي إن حافظ أسي سومالي دي يو تدكا جنوب تي تبين كيكو كان عصدان إن سيلا مخلانا يحلي إلا فرفوري دوكان مدو وددكو يسو شكت تغيين وان وريب اللي فيلين وحلوي كندو أحد إيهدا يحافظ وداتين سيلا مركانا بوب يدا حتى واكي جيستين سيلا شيغي وانت بدن عيدا مدانا يا عيدا مو أيق اسكو دوسو يا دميشان وبشي لابن مرسد أحمر يمادا أما بسانا في بردور بلود في مادو oo ugu talagalay inay qaataan alaabaha sharci darrada ah sida ay sheegeen meelna aanigiinu ayagu ku labisto waxa ay qaadanayaan waxa kamid ah dabcan ayan waxyaabaha inta badan laga keeno heshiida fugsida jeenaha oo inta badan anshur bixiyaal aynan ahayn oo dadku si counterfeit ama si hoos hoos ay usul geliyaan ay wada qaadanayaan oo jabo dhaar wax walba leh soomaaliya leh Itoobiya leh ajaan talaya leh oo kristaaniyiin hindi bangladesh wax walba leh soomaaliya Itoobiya leh ugu badnaayeen meesha waxa laga qaaday een waxa la sheegayaa in sanadkii hore iyo sanadkan UBC bay door muhiimadeen een waxaan ayaga ay iska qaato laakiin waxa xaqiiqa in inta badan dadkaasi ku ganacsada biyaafal iyo dacwiyaan shirkadaha waaweyn canshuuraha bixiyo sida Nike iyo Puma iyo Adidas iyo waxyaabaha lamid oo markamis iyo Adidas ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn dalka Afrika canshuuraha bixiya ayaa ku dhiganaa waayadanba oo sheegay in xaafadaas inta badan waxyaabaha lagu gada ay yihiin ayaa counterfeit ayuu canshuur bixiyay wuxuu diinay ay ku magacyihiin adana een waxa weey saaka ka dhacay sawirada sida laga arki karo wax waxay ahaayeen ma filaan oo xitaa dadkii baabuurta waday ee dukaamada iska lahaa ee u shaqeynaya darwalada ayaga dhulka yaalla ayaa la arkay oo la baareeyo dukaamada wal baareeyo xitaa guriyaha way kaleen way baareen een dad badan oo xitaa macnaha sharci iyo waxba aan lahayn oo la iska wadooday waa jireen maalmahan markii dareenka aad u iskaga sareeya een inta badan biyaafal iyo waxa aada waxay ku fiicnaan lahayd in sharciga la iska qaato een waa biyaafal oo mar kale dhibkan uu ka dhacay maqaayadii xitaa taa waxay xireen sida la sheegay dad badan waxay wateen iyo dukaamadoodii markaas ay ugu furay waxay cash iyo lacag iyo alaabta la intaba ay ka qaateen tanna waa xad gudub weyn laakiin Soomaalidu inta badan waxay caan ku tahay ma dacweyso dadka een waxa ku sameeyo oo waa iska fiiriyaan ishii ka fiiriyaan kadibna waa iskaga tagaan taasuna waa mid aan loo soo bartilmaameedsada mar walba oo nimankan hadda meelo kale ma galaan booliskana ma ahinba boolis xaafadda ka shaqeeya oo boolis meel kale ku yimaado ay ahaayeen waana boolis u barta wajiidooda la yaqaano dadkii kamera iyo taleefan waxay aadeen waa ay dibayeen oo Soomaalida inta badan qof taleefan qaadi kara markaa la yiri marka saaka saas ayaa arrintaasi u dhacday kulul ayay la arki doonaa marka dambe soo noqdaan waa niman iska cadaysta xaaladdan waa loo dhowgahay.